kulanti waxaan wareysan daawadayaal mar kale ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka hawlgala waxa uu amar ku siiyay inay xarumahooda ka furtaan magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirsaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa gaarka loo leeyahay aan fadhiga ku lahayn magaalada tan Muqdisho ku amray inay dalka yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan I understand most of the UN agencies and NGOs are operating from Mogadishu waxaan aaminsanahay in inta badan hay'adaha qaramada midoobay iyo NGO-yada ay ku shaqeeyaan gudaha magaalada tan Muqdisho haddaba kuwa Nairobi oo fadhigoodu yahay ee aan Muqdisho joogin waa inay halkan meel ka raadsadaan shaqadu way ka qulqulanaysaa uqaabilsanaha xogayaha qaramada midoobay ee Soomaaliya halkan ayuu ku shaqeeyaa deeq bixiyaashuna iyaguna halkan ayay ku shaqeeyaan ma jirto guryo la'aani The government therefore calls upon all of you, for those of agencies, UN and NGOs who are not present. Dowladda Soomaaliya waxay idinku baaqaysaa dhammaantiin hay'adaha UN-ka iyo NGO-yada aanan joogin Muqdisho inay yimaadaan. Hadalkan ayuu ra'iisul wasaare